daawadii ku soo dhawaada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gumbeelka furo oo nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh xildhibaanad ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta gabi ahaanba waxaa la yidhi garoonka aadan cadde kama duuli kartay islamarkaana hay-adda nisaa u hogaamiya fahad yaasin ayaa xanibaad soo saartay hase yeeshee dadka ugu sarsareeya xildhibaanada qaarkood ayaa la filayaa hadda kadib haddii ay u duulayaan meelaha ay mamnuucday dowladda federaalka soomaaliya inay hor istaag ku sameyso ayaa hase yeeshee maanta ay federaalka baarlamaanka ka hor sheegtay gabadhaani oo xildhibaanad ah wararka imanka ka imaanaya golaha baarlamaanka ayaa sheegaya xildhibaanad dalays xasan aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegtay in saaka laga hor istaagay safar ay ku tagi lahayd luuq ganaane gedo oo deegaanada doorashadeeda ay tahay islamarkaasina ay ka soo jeedo deegaanadeesi sayaashee gabadhaan oo aada u xanaaqsan ayaa maanta oo shan saaca xilligii shan saac ee muqdisho ka sheegtay in halkaasi laga hor istaagay xildhibaanka oo ka hor hadashay ama ka hor hadashay golaha shacabka ayaa tiri waxaan fasax geystay guddoonka shalay in aan 10 cisho ku maqnaado deegaankaygii ka maqnaada deegaanka doorashadeedii degmada luuq ganaane tigid ayaan goostay waxaa la igu yiri 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal saaka ayaan tagay hadda oo la maraya 5 saac iyo bar ayaa la igu yiri ma bixi kartid kama bixi kartid ereboorka waxaa ku haysto ama kugu dhegan hay-adda nabad sugidda ee nisa dembiga aan galay iyo kiiska aan ku bixi karin waxaa rabaa guddoonka la hor keeno oo lay baaro sababta laygu diiday hase yeeshee arrintan ayaa buuq badan dhalisay maadaama ay gabadhaani sheegtay waxa laygu haystaan ilaa iminka lay sheegin safarkaygiina oo sidoo ku baaqday hay-adda nabad sugidda cidde haddii mar ay soo dhigto garoonka aadan cadde qofkaas ma bixi karo amarkaasi ayaa soconaya maadaama ay nabad sugidda qaranka ay tahay xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka ayaa sheegay in arrintan laga sameeyey dalays lagu daray ajendaha maanta oo kulanka baarlamaanka federaalka soomaaliya si loogu doodo ayuu yidhi xildhibaano badan oo aada u buuqay ayaa yidhi maxaa loogu diiday gabadhani inay dhoofto maxaa loo siyaadsadeynayaa safarada ay ku tegaysa meelahaasi ajendaha fadhiga golaha shacabka ayaa lagu daray maanta oo isniin ah in si loogu doodo ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan mahad salaad oo aada ugu soo horjeedo dowladda federaalka soomaaliya weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha garoonka aadan cadde ee laamaha amniga oo ku aadan falkaasi dhinaca kale weli maysan ka soo hadlin hay-adda nisa oo inteeda badan qoraallo soo dhigta barta facebook barta twitterka ay ku leeyihiin ee ku faafiyaan xiisad markaasi ka dhalata gudaha dalka soomaaliya arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan xiisad u dhexaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland ay ka taagan tahay gobolka gedo ee haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari iyo mid siyaasadeedba maadaama la leeyahay iminka kenya ayaa ku soo qulqushay xadka gobolka gedo sidoo kale etoobiya ayaa hor u joogtay xiisadda aada u kacsan xisbiga mucaaradka ee sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh oo hadda ku kacsan dowladda oo sheegay in jubbaland ay ka gaabisay islamarkaasina qodobadii aan ku heshiinay iminka jibinayaan dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale haddii aan u xigo jadwalka doorashada galmudug oo lasoo saaray wasiirka arrimaha gudaha oo soo shaaciyay xilliga ay dhacaysa madaxtinimada doorashada galmudug islamarkaasina murun badan halkaasi soo jiitamayay ayaa iminka lasoo saaray guddiga doorashada dowlad goboleedka galmudug ayaa shaaciyay jadwalka xulista baarlamaanka iyo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug guddiga ayaa u asteeyay 25-ka oo beri ah bisha 28-ka bishan inay noqoto waqtiga la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka maamulka galmudug ayaa lagu yidhi hase yeeshee qodobkaasi ayaa ah qodob xasaasi ah maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka ayaa lagu yidhi sidoo kale guddiga ayaa sheegay in 29-ka ilaa 9-ka diseembar lasoo xuli doono xildhibaanada maamulka galmudug oo dhammaystiran islamarkaasina ay dooran doonaan madaxweyne 10-ka ilaa 12-ka diseembar ayaa la sheegay in howlgalka doorasho ee la doonayo baarlamaanka galmudug halkii 13-ka ilaa 16-ka la dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo dhammaystiran ugu dambeyntii guddiga ayaa 17-da ilaa 23-ka diseembar u iclaamiyey inay dhici doonto doorashada madaxweynaha galmudug hase yeeshee lama oga cidda noqon doonto maadaama dowladda nabad iyo nolol ay wadato mid u gooni ah hase yeeshee qaarka kalena mucaaradkani ay wataan siyaasadda galmudug ayaa muddo badan soo jiitamaysay walow saaka la sheegay erga uu diray ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo ahlusunna waljamaaca oo ka bididan inay ishor fadhiisteen kadibna fashil ku soo dhammaaday
لما أقول دورشة هل كاسي كان يعيد دونت إن أخبر الدونت أهل السنة والجماعة أو هل كاسي بقول كيبا لحدا أم بقول كيبا تضبات أو ده هاي ستك المدب ضي شيء لما أقول وح صابح الدون هل كان قد أول إنسان وعلى سيد الميديا فضلا سبسكرايب سعر قنبل كفر ما دحوينا فرماجة إن من كور دك دك صابح أي فرماجة أو حل حل وين حل كقاضي أما نين مسؤول حل كقاضي نلا جوك أو داور بحنا ذحقة قدوميها مامولك قبل كبنادر مدن عمر محمود محمد عمر فينيش وكخيب قليا مناسبة كدع علي قدها مقالة المقدشة يا فرين عرس أدري علماء الصوماليات دخ مقدشة يا أبو باخي علماء إن أي إن أي سيد سيد دردر قليان وعي قلين تأيو إلى أرين تمدن مدى أمد الصوماليات أي يري وحان أبو باقي يا علماء إن شرفت بدن إن أي هرسيد أم نقدان حقيقين تبرشدا مديسن أو أوجهيسن dan ka hormarka iyo wax wada qaybsiga ayuu yiri Umar Finish oo ka qayb galay xaflad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyay Sheikh Umul magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu ku booriyay Sheikha iyo wafdigiisa sidii ay ugu soo gurmadeen walaalaha Soomaaliyeed ay saameeyay fatahada ku dhufatay Soomaaliya gaar ahaan magaalooyinka Baladweyne iyo Bardaale ee gobolka Hiiraan iyo Bakool ugu dambeyntii Umar Finish ayaa ballan qaaday in culimada Soomaaliyeed ay ka maamul ahaan ku garab istaagi doonaan wacyi gelinta oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed hadalka ayaa ku soo aaday iyadoo shalay la baajiyay muhaadaro uu Sheikh Umar ku qaban lahaa magaalada Muqdisho kadib markii uu khilaaf hareeray khudbadiisii isla markaasina ay ka soo horjeesteen culimada Ahlus Sunna wal Jamaa'a isla markaasina saadaaliyeen barnaamijyo aad u waaweyn oo gelgelin magaalada Muqdisho xal mar uu hadlay Sheikh Umar ayaa waxa uu sheegay intii hal qof ah lagu xiri lahaa muhaadaro aan jeedinayo gibi ahaanba inaa baajiyo ayay ku fiican tahay ayuu yiri hadalkaasi oo si weyn dareen u geliyay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa la leeyahay waa uu ku seexsan yahay Sheikha inuu ka tanaasulo intii halkaasi banaanbaxyo la isku dilay ka dhici lahaayeen dhinaca kale khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay xisbiyada madasha qaran iyo dowladda farmaajo heshiiskii farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo durbaba ugu burburay ama laga yaabo inuu halis ugu jiro inuu burburo heshiiskii ay 20-kii bishan magaalada Muqdisho ku gaareen madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaashii hore ee matalayay madasha xisbiyada qaran ayaa durba wajahaya caqabad kadib markii madasha ay eedeen culus u jeediyeen madaxweyne farmaajo isla markaasina uu sheegay ay sheegeen inuu durbaba ka baxay ballantii aan la soo galnay hase yeeshee imanka ayay isku xusul duuban yihiin madasha ayaa qoraal ay shalay soo saartay ku saabsaneed xaaladda Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo waxay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu durba ka baxay qaar ka mid ah qodobadii ay kala hadleen isla markaasina ay u jibiyay madasha xisbiyada qaran waxay ummadda Soomaaliyeed u cadeynaysaa in qodobadii ay kala hadleen madaxweyne farmaajo kulankii 4-da ee 20-kii bishan la soo dhaafay dhacay ka mid ahayd arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo dhacdooyinkaasi isdaba yaal ee gobolka Gedo ka dhacayaan oo ay u muuqdaan in madaxweynuhu ka gaabinayo mas'uuliyaddii loo igmaday taasoo bilow u ah inuu baxayo qodobadii madasha ay ku wada hadleen qaar ka mid ah ayaa lagu yiri warbixinta arrinta Jubbaland iyo Gedo kama mid ahayn 5 qodob ee madasha xisbiyada ay shaaca ka qaadeen inay kula heshiiyeen madaxweynaha sidoo kale madasha waxay sheegeen in madaxweynaha ay arrinta kala hadleen oo kaliya taas oo macnaheedu uusan ahayn in heshiis laga gaaray si kastaba waxaa durba muuqata in labada dhinac ay ka kala boodaan xiisadda Jubbaland ayaa mid ka mid ahi arrimaha ugu xasaasisan ee dalka ka taagan waana arrinta sababtay isku daygii dowladda ay ku hor istaagaysay ka qaybgalka madaxdii hore ee Caleema Saarka ee madaxweyne Axmed Madobe dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u adeegsatay inay inta badan u soo gacan geliso gobolka Gedo taasi oo ka caraysiisay Jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka ah mana muuqata inay joojin doonto qorshaheeda ah in gobolka Gedo ay ka goyso Jubbaland haddii tani ay sii socoto waxaa hormuud u noqon doontaa in heshiiskii madaxweynaha iyo madasha lagu kala booday xiisad cusubna ay mar kale ka dhex dilaacdo labada dhinac oo ugu awoodda badan dalka Soomaaliya iminka waa dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaaje dowladda iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xisbiyada madasha oo isla markaasina ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore ayaa waxaa la leeyahay iminka waxay halis u tahay inay mar kale fowd isdaraan labada siyaasad ee ugu awoodda badan xisbiyada halkaasi hase yeeshee haddii ay soo laabato mar kale waxaa halkaas ku cadaan doonta
إن هالكاس الخلاف حكم أو سوق اللي نحكي لدونه هالكان قد داوني سوا على نسيد ميديا فضلا سبسكرايب سعره كمبيل الخصاوة كمبيل الخفور سياد وهيش الوركي قدن بيي قضبة حساسية أيها إنو سوا سعوده ونالجوك وكمتنقو على نسيد التيم